marka hore waxaa la yidhi bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu ma rabo inaan ku mashquulo maxay ahayd titolayaasha dadku darajooyinka ay wataan, waayo hadda ka hor baan waxaan yidhi haddaad damacdid inaad hadasho qof baad daacuga uga istaagaysaa, mid baa ka tegaysaa wuxuu leeyahay ayaa tiri marka hadlisa maxay ii magacaad wey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, marwooyin iyo mudanayaal labadan. Waxaa leeyahay hala soo gaabiyo, waxaan rabaa marka hore ilaahay inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad celin bay aad yar ugu dheeraan doonaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugaas Cali, ugaas Maxamed oo isagoo halkaa shalay shirka noogu furay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Tanade oo iyagu muxuu ahaa sida ay noo soo dhaweeyeen iyo sida ay noo qaabileen ay tahay mid aan muxuu ahaa hadal lagu soo koobi karin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana wax taariikhda geli doona. Waxaa nasiib ku yeelanay beesha bandiirada ay ka timid, haddii markii hore sidaan oo kale loo soo dhaweyn lahaa ma ay qaban kari lahayn tan oo kale uma amaalgudi lahayn. Laakiin nasiib waxay u heleen in iyagu markii hore shirkii qabtaan wixii ay kari kareen sameeyeen. Muxuu ahaa marka hadda waxa laga dabamariyey waa taasay daba joogtaa ma ahan arrinta iyada ahayd halkaas ka dhacday iyo halkaas midda hadda maanta taalla iskuma dhigmaan baan isleeyahay anig. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan cududaar ka bixiyo ergada ka timid gobolka Mudug, gaar ahaan Badiirada iyo looga xigeeda. Ergadii loogu talagalay ama ay beesha Tanada filayeen ma ahan, waa soo guureen galdego bayna yimaadeen. Waxaa dhacday hadda ka waraa waxay maqasheen 2016 farmaajo ii geeya hadda galdegab ii geeya dhacday. Marka haddaa culayskaas muxuu ahaa adareenteen waa idinka raali gelinaynaa. Waxa weeye farxad iyo walaaltinimo iyo inay nabada raali ka yihiin bay tusaysaa. Erga loogu talagalay ma ahan inay shirkan muxuu ahaa ay si caadi uga qayb galaan. Taas marka taas raaligelintaasaa ka bixinayna. Hal arrin waa codsan lahaa oo maxay tahay, anaga waxaan ka hadlaynaa nabadda gobolka Mudug maanta ma bilaaban. Horey shirar tiro badan baa loo qabtay, meelo badan baa la isugu yimid. Laakiin waxyaalaha la xusi karo u dambeeyey waa weydeen oo allahu naxariistay caydiidii cabdullaahi yuusuf muxuu ahaa gobolkan, way ka hadleen, nabaddiisay ka hadleen, wayna ay muddo 7 sano oo ka badan baa lagu dhaqmayay. Laakiin shaydaan baa hadana qasay. Marka Mudug qaybtii koowaad gaalkayay ka dhacday 2017 bay dhacday. Haddana waxaa lagu socdaa qaybaha dhimman mar dhammaan. Marka anu waxaan oran lahaa aan ilaahno kii shirkii koowaad iyo shirkii labaad, kii saddexaad, kii afraad meelahay ku dhiman yihiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye Soomaaliya in loo hilmo, bacdamaa la sheegay gobolkaani inuu yahay gobolka muxuu ahaa khayrka iyo wanaagu ay ka bilaabato, shartuna ay ka bilaabato, oo labadaba gaari karta. Hadday khayr keenaanna khayrkaasi waa gaarahaya, waa xorriyaddii baa ka mid ahayd baan leeyahay. Hadday shar bilaabaan oo middii halkaa laga sheegayay iyaduna waxa weeye waa gaartay meel walba. Mar hadday dalkii dibisay markii hore calankii keentay, markii hore ay muxuu ahaa Soomaalinimo keentay, markii hore ay muxuu ahaa halkaas gaartay iyo magacaas keentay, markii dambena aan dibinay dadkiina weli la joogi layahay. Soo inaan hadda dib u bilowno maaha, anu saasaan leenahay aan bilowno. Soomaaliya 10 roo dhigaayo wey in xumaantana aan muxuu ahaa gaarsiin karno, nabadda iyo wanaagana gaarsiin karno. Mar kale waxay noqonaysaa muxuu ahaa calaamad dadkan marka lagu asteeyo oo loo sheego la yidhaahdo war wallaahi qayb kare waa yaqaanin. Hadda shaki baa galay dadku, waxaa la yidhi sharta keliya keenaa ilaa dadkii wanaaggii hore ogaa waa dhinteen. Sharta keliya keenaa wanaaggu ma yaqaanin. Hadda wanaaggii baan geynaynaa Soomaaliya oo dhan nabad baa ka dhigaynaa haddii aan la yidhaahdo. Wadaa isku raacna
نبدو حدبتين إلي هذا ولادي هو دمبيو عرقا كده هاي واحد أوكيين إلى الجارين قبل كمدو در دافيزا أما دقوي كيس إلى الجارين ساسة واحد كنيسة نبدو إلى سيدي رجل أي سنة قبلها ولو بيكين أنا وحي إلى هذه ورنا بدر رجوا هنقدم مننا ورنا بدر رجوا حاجة هي لا وحاسي إلى هذه وحنا إلى ولو كنا قبلها يرجع كلامي على المضي ومحاي لو ولو ترى هي ورتقال سراكيل باودا كان لنا ودا كرل لنا ودا سراكيش ودا نبدا ان هذا ما انت ايوه شغال هي يا انا وقلاني ان انت قال لي اللي بتطلع ريال كتب شي ودي شري وكو نبدا هرسيت كا ما انت قدر هي ان اي نبدا دخلوا او لغا ورالوا ما انت دخلوا بس وين ولا قبلنا قير بين هونيسا عشر صومالي عربي بنو oo nabada aan halkaan ka bilowno agaasiga gobolada kale dadka Soomaaliyeed ee marba waxa soo jeediyay fikrad ah gobolka mudug dadka dibadda jira jaaliyadaha Yurub iyo Ameerika iyo Australia jira kulligood hal marti qaado gaalka ayaa isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed kale waxa lagu marti qaado hana la yiraahdo nabadii gobolka mudug colaadii jirtay waa dhamaatay nabad baan ku bedelnay waxaan rabnaa inaan nala qaataan oo gobol kasta iyo Soomaali kasta loo tago meel ay jirtaan waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan rabaa inaan soo galo dooyin hadda waxa uu tii dagaal la dhacay iyadoo loo jeestay nabad iyo walaaltinimo iyo muxuu Soomaalinimo iyo Islaamnimo ayaa dad haddeer wali waxay hurinayaan colaadii iyo dhibaatadii marka anagu wada jirna inaan baaqo jeedino inay ku daydaan oo ay heshiiyeen nabadda halkan iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo Soomaalinimada ka dhacaysa inay iyaguna taan la qaataan oo aan muxuu ahaa ay nabdaan waxa kale oo dhici karta haddii ay muxuu ahaa colaadahaasi daba dheeraadaan ama la joojin waayo maxaa yeelaynaa ma dhagaysanaynaa mase waa ku baxaynaa anagoo reer midowga waa ku baxnaa yaa leenahay reer midowga anagu waa ku baxnaa hadda ka hore wax dhacday mar waa soo gaabin doonaa waa la fiiray hadda kala waxa dhacday dhinaca Galgaduud Galisoor iyo meesha ay ka dhacday yaa dagaal ka dhacay markaas waxa la leeyahay hala nabdali waxa timid ergo ka timid Galkaciyo oo saxda haati waxaan ilaa waxa yeelaysaa waxa ku timaadaan ergo madu ku imaada madu adinkoo dhan ku imaada oo Galgaduud ugu imaada si waxa looga dhib looga bedelo qabiil inaysan muxuu ahaa noqon jifooyin hadda iskugu burburayo meel colaad ka dhacayso ee dadkaan ay yihiin waa mudug war qabiilkii aan iska dayno qabiilkii waana dilay waana daalshay burburka lagu riday dowlad aan buu lagu riday dalkii oo dhan baa ciqaab galay aan niraahno markaad aad tirsanayno waa gobolka mudug wey xagee ka timid mudug baa keenay waa gobolka mudug marka ninkan waa arkaysa wuxuu soo socdaa waxaan rabaa inaan nabada si buuxda u qaadano qalbigeena qeyr u sheega waa raxmad ilaahay weeye dadkiina waa garteen colaadii waa dhammaatay soomaalinimaan u gudbaynaa darisnima aan u gudbaynaa walaalnima aan u gudbaynaa soomaalinima aan u gudbaynaa taasaan isku ogaanaynaa haddii ilaahay raalli ka dhigo taasaan dhammaystireen waana mahadsantihin